قدوميها قبل كيران اي دولت قبلات كيرشبا الا مدن على جهه عثمان ايام انت فقارها بلدويني كو يبسني لعقت شلنك الصوماليغا قدوميها قبل كيران اي دولت قبلات كيرشبا الا مدن على جهه عثمان ايام انت مغالده بلدويني حروت قبل كيران lacagta shilinka Soomaaliga oo bilahi ugu dambeeyay laga diiday magaalada Baladweyne wax ku iibsanayay gudoomiyaha iyo sidoo kale xubnaha ka socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhaxmareen suuqyada lagu iibiyo qudarta magaalada Baladweyne waxaana warbaahinta ku laalday goobta lagu kala sarftay lacagta shilinka Soomaaliga iyo lacagta dollarka ee laga qaato koonfurta Soomaaliya hadda aan gacanta ku hayo waxaan ka sarftay sarflaha halkaas fadhiya ayaa ka sarftay waxaan u sheegayna dadka degmada Baladweyne ku nool giraan inteeda kale lacagta shilin Soomaaliga way ka socotaa waxa ay sa ka socon waa degmada Baladweyne degmada Baladweyne waa in lacagta laga qaato qof kasta soo markay anagu kama maamulo han waa qaadanayna waa taa hadda aan sarrataan qofka diida lacagtaas ee qaada diida waxaan la kulmi doonaa ciqaab waxaan u qaadanaynaa dadka cunu qabateynta ku haya magaalada inuu dadka shakhsiyaadka ay yihiin halqaato lacagta shil Soomaaliga waxa mamnuuc laga ah lacagta ka timaaday dhinaca Puntland ee aan qaadan jirnaa awl lacagtaasi waa mamnuuc laba qaadan karo waxaan qaadanaynaa koonfurta Soomaaliya lacagta laga qaado oo umada ka dhaxeysa waxa baabay dadkii dayrtaa waxa baabay kuwi jalaatada iyo gadi jiray cadaga iyo maxay ku raadahay shukulaatada iya gadi jiray adeega bulshada oo waa xirmay adeega bulshada si adeega bulshada oo u furmo lacagta shilin Soomaaliga waa in la qaataa waxa mamnuuc ah oo aan lagu dari karin lacagta aan ka soo hadalo lagu ma dari karo cidda diid anaga maamulaha waa qaadanayna waa sarfanayna gaadiid leeda qofka lagu qabto in lacagtaas asaga ku dabaqaya lacagta mamnuuca ku dabaqaya wuxuu la kulmi doonaa ciqaab marrabaad aan ku celinayaa wuxuu la kulmi doonaa ciqaab canshuurta waa ku qaadanayna anaga lacagta maamulku canshuurta uu dadka ka qaado waa ku qaadanayna lacagta shilin Soomaaliga ee hadda aan ka soo hadalno mushaarooyin aan ku bixinayna adeegii bulshada dhamaan ku qaadanayna qofkii ka hor yimaada waxaan u qaadanaynaa nolosha dadka qofka soo horjeedaynaa mana la aqbali doono hal la qaata lacagtaas annaguna waa qaadanaynaa waa ku adeeganaynaa sidii wax loogu iibsan jiraan ugu iibsanaynaa haddana waxaan tagaynaa magaalada afarteeda koono waxa kaloo mamnuuc ah lacagta iyadoo maryan maryan magaalada laga bixiyo waa mamnuuc dadka safarada aadaya oo madaran ka soo qaadee gobollada kale safar ku tagaya saay safar unbay qaadan karaan laakiin lacagta ayadoo ganacsi in baabuur lagu raro ma aqbali doono haddii ilaahay ido waxaa keenay ganacsato lacagtaas ganacsatada keentana waa u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinaynaa laakiin waxaan ka digaynaa lacagta diidista qofkii diida ciqaabta uu la kulmi doono qofka ku dabaqa lacagta faarsada ciqaabta uu la kulmi doono labadaaba waa ka digaynaa maxaa calaamada ku kala duwan yihiin lacagta dalka Puntland iyo midda Muqdisho waxay ku kala duwan yihiin lacagta saxda ah waa lacagta la yiraahdo lacagta saxiixi Soomaaliya ee faasta uu ku yaallo dowladdii dhexe lacagta saxiixeeda la yiraahdo qaroofeyda ee ka socota koonfurta Soomaaliya waa nooca saxiixeeda waa aragtan Soomaa saddex nooc waa tanna saxiixeeda waa aragtan Soomaa tanna saxiixeeda waa aragtan lacagta la qaadanaya lacagtaas waa waxay ka samaysan tahay nooc maqaar camal ay ka samaysan tahay waa Maxamed Tuuni Cilaa Maxamed Daacad wararka Star TV Baladweyne.